wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono madaxweynihii hore Hiir Shabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble oo sidoo kale xilal kala duwan soo qabtay. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafada ka jira maamul goboleedka Hiir Shabeelle oo mar uu ka soo noqday madaxweyne. Waan ku mahadcelinaynaa mudane Cali Cabdullaahi Cosoble si aad nooga aqbasho wareysiga kusoo dhawaa TV-ga Shabeelle. Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay, waa in salaamayaa dhammaantiin. Bahda Shabeelle oo uu weyn yahay Cabdimaalik saaxiibkay iyo dhegaystayaasha intaba, marka waa mahadsantihiin. Batahay wareysiga waxaan ku bilaabaynaa dalka waxaa haatan isla go'aamiyey in doorashada aqalka sare laga bilaabo 25-ka oo shalay ahayd laakiin ma aysan bilaaban. Dib u dhac ayaa muuqanaya. Ugu horreyn, sideed u aragtaa haatan hannaanka doorashooyinka dalka loo daadihinayo? Wallaahi, qaabka geedi socodka horta doorashadii waa lagu heshiiyey, nidaamkeedii kulli wax walba waa la turxaan bixiyey. Intaan ognahayna dee ra-iisul wasaare Roble ayaa loo xil saaray oo aan aragnaa inuu juhdi fara badan gelinayo. Dabcan waxaan nahay waddan yar, waddan sabool ah, waddan aan dhaqaale haysan, waddan wax badan ka kala daadsan yihiin. Dibudhacyada oo waqtigii iyo taariikhdii iyo wixii iyo laga dibdhacayo waa wax muxuu ahaa aanan Soomaaliya u gaar ahayn. Waddamada annaga kuwa naga horumarsan oo naga waaweyn oo naga muxuu ahaa xasilan ayagu waxyaabahaasu ka dhacaan. Marka anigu ma u arka wax weyn maadaama sida guud laysu fahmay. Middaa kalena waa lagu gaarayaa dhaqaale yari ayaa jiraysa, weli guddiyadii iyo meelihii loogu talagalay gaarin ayaa jiray. Wax badana un adiga un qabyo meelo kala duwanay ka imaan kartaa, kulley anigu sidaan isleeyahay, laakiin culays kale oo ii muuqdaahu ma jiro. Waa gartay magaalooyinka loogu talagalay in laga qabto doorashada marka la eego sida Kismaayo oo kale iyo Baydhabo guddiye ayaa lagu dhawaaqo qabanqaabo ayaa ka socoto, laakiin dhinacyada kale sida Hiir Shabeelle oo kale madaxdoodii aanu ku sugnayn deegaankii gaar ahaan magaalada Jowhar oo sanatarada lagu dooranayo soo lama oran karo iyagu gaabisa xaggooda ka jiro in doorashadii ay hore ugu dhaqaaqaan culaysi ogina ka haysto. Wallaahi, doorashada hadda waa wax guud oo la iclaamiyey waayo ummaddu idin la ay sugayso. Dabcan tasiilaad ayaa mar walba degdega lagu baxo iyo waqtiga iyo waxaa iyo saldhig u noqonaya inay waxyaabo noocaas ahoo un ka dhidhiman iyo diyaargarow inay ku jiraan. Kulli anigu saasan qiyaasayaa ee hadda culays kale ma jirayo sababta oo ah doorasho Soomaaliya inay ka dhacdo waqtigaana bilaabato waa wixii laysku ogaa. Dib u dhac meel walba qabanqaabiyo abaabul ka socdo, laakiin 25-ka bishi ayaa ahayd inay hawshaasu dhacdo, mana bilaaban. Marka saa daraaddeed, nin jooga xamar iyo nin ku sugan caasimadii dowlad goboleedkiisiba dib u dhac waa la wada siman yahay. Waana mid guud ee dalka haysta, ma aha mid dowlad goboleed gaar u ah. Ma kula tahay in lagu qaldanaa in iyadoo aan la dhammaystirin tasjiilaadkii loo baahnaa in doorasho lagu qabto in la cayin waqtiga ay dhacayso doorashada? Wax waaye, dadaalka wuxuu marar badan qasbaa in waqti la tiigsado, waqtigaas aan wax dhaqaajinno in la yidhaahdo. Dabcan marka la leeyahay waqtiga aan wax dhaqaajinno, hadda dowlad isku filan ma ahayd oo dhaqaalihii loo baahnaa, amnigii loo baahnaa, wax walba sida loogu baahnaa u haysa. Dadaalkaas marka yacni iyadoo lagu jira haddana waxaa dhici karta inuu dib u dhac yimaado, laakiin haddaanan tiigsi la samayn wixii wax iska noqonayaan wax iska furan, wax iska soo daaha, wax aanan sidii loo baahnaa, aanan muxuu ahaa yacni waqti macquula aanan ku qabsoomin. Marka ma u arko inaan laga fiirsanina in la dadaalayaan u arkaa. Haddii 25-kii marka ay suurageli weysay dabcan in la iswaraysto, maxaa keenay, maxaa sabab u ah, sideen wixii waa kana waa la sugayaa, bal hadda yaysan nala dhaafin in lays yidhaahdo waqti hebelka haddana la qabsado. Intii hore marka waa looga dhow yahaan qabaa hadda sidii hore la ahaa. Waa gartay ra-iisul wasaare Roble ayaa haatan guddoominaya doorashooyinka Soomaaliya, amnigooda loo xil saaray. Dadaalka haatan ra-iisul wasaaruhu uu wado iyo qaabka haatan shaqada ay u socoto ma la oran karaa mid waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu ka gaabiyey, mise waxa la oran karaa mid waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu ku dhaqsaday in sida loogu talagalay doorashada loo qabto? Dadaalkii duurka hadda ciyaaraya isagu aad u dadaalaya. Aniga runtii inta ii muuqata ra-iisul wasaare Roble, khayr Allah siiyo, aad iyo aad u dadaalayaa. Waa nin daacad ah, waa nin ay ka go'an tahay
inuu hawsha ka soo dhalaalo marka haba yaraatee yani Soomaaliya tabara haysa wax walba wax la isku noocaan meeshaan oolin waxa waaye tabarta tabartuna saddex qodob ayay ka soo jeedaa kow waa dhaqaale labo waa amnigii ciidamadii AMISOM wixii kale kulli kuwii dalka iyo howlgalkoodii iyo saddex abaabulkii iyo isqorshayntii isqorshayntii markii abaabulkii wax loogu dhaqaaqi lahaa labadan factor oo kalento oo dhaqaalihii wax lagu fulin lahaa iyo amnigii oo la xaqiijiyey boqolkiiba boqol ayaa mar walba yacni ka soo soko maraya waqtigii adigu saad doonto waqtigaad doonto ma go'aansan kartid mana qaban kartid arrintaas ayada ahaa marka waxay keenaysaa wax uun dib u dhacay arrimaha inay yimaadaan laakiin ra-iisul wasaare Roble maasha allah intaan aniga ka arkay aad u dadaalay ka gudbeynaa doorashada soomaaliya iyo haatan siday u socoto hir shabeelle ayaad ka soo noqotay madaxweyne inkastoo xilka qaadis ama ay kuu sameeyeen baarlamaanka oo waqtigaaga dhamaysan hir shabeelle sida haatan qaab dhismeedkeedu yahay ammaankeeda iyo hor u socodka maamul ahaan ugu horeyn bal inta aad barti aad kaga tagtay marka la eego iyo haatan meesha ay joogto isbarbardhig noogu samey adoo maata wallaahi haddaan idhaahdo dee shalay fiicnayd dee nin isagu is-ammaanaya noqonaya laakiin xaqiiqdu waxay tahay cid walba oo maamul iyo mas-uuliyad haysa kulley waqtiga wuxuu u saamaxayo iyo tabarta iyo waa un dadaalayaan hirshabeellena hadda dadaal waa uu jiraa laakiin hawsha ugu culus ee hirshabeelle hadda ku soo furantay ayaa waxay tahay doorashada labada doorasho isdul saaran doorashadii hirshabeelle iyo maamulkeeda la dhisayay iyo tii federaalka waana ogtihiin oo midda federaalka sida loogu dhiftooday sida laysugu soo noqonayo oon shaqo kaleba la qaban karinba marka dee culaysyadaas bannaanka ah iyo waxyaabahaas hirshabeelle haystee sida kale dee weli waabay cusub tahayba weli waa stage ilmo ayay maraysaa hirshabeelle afar jir waay yacni puntland oo dhowr iyo labaatan jir ah ayayna laba dowlad goboleed yihiin yacni afar jir ilmo ah iyo dhowr iyo labaatan jir yacni qof ah waa nin weyn iyo caruur oo kale marka waad garan kartaa wax badanaa u dhiman hirshabeelle wax badanaa u dhiman inay qabsato wax badanaa u dhiman inay iska saxdo wax badanaa u dhiman in waaye arag loo noqdo in la helo dadkii howl walba iyo wax walba ku habboonaa marka hirshabeelle waa hagaagi doontaa laakiin waxay u baahan tahay in loo sabro waaye tijaabada afarta sano ee ay soo martay oo qeyb ka mid ah adiga aad soo qaadatay ma tijaabo guulaysataa mise mid guuldaraysatay mar walba waa guul mar walba waa la guulaystay sababtu waxay tahay haddaad wax qaladay xataa waayo aragnimaa kuu korortay haddaad wax qaladay xataa waayo aragnimaa kuu korortay sidii hore shalay waa ka adag tahay waxaad shalay ku qaldantay waa ogtahay waxa kuu qabsoomay waa ogtahay marka mar walba ahu yacni waa waqtigaa khasaaray lama dhigi karee waxa waaye waa un la dadaalay waayo aragnimona waa la kasbaday mana fili karno hirshabeelle oo afar jir ah inay orodo oo saakay wax walba ahu ay isku toosnaadaan ma fili karno afar kale ha hesho afar saddexaad oo kale ha hesho hirshabeelle waa dhismaysaa rajada hadda aad abuuraysa dadka qaar waxay qabaan inaysan jirin tusaale gobolka shabeellada dhexe meelo waxa isku haysto qabaa'il meelo amnigooda ma jirto magaalo magaalo kale si nabdoon waa yartaa looga safri karo hiiraan waa la mid marka rajada adig ku muuqato oo kuwa kale aan u muuqan maxay tahay wallaahi aniga deegaanka horta si fiicanna waa waqaanaa dadkana waa ka warhayaa labada gobol oo ay hirshabeelle ka kooban tahay waa dhul barwaaqa ah isqabqabsiga iyo waxa iyo webi shabeelle inta uu maro waa ogtahay kulli waa dhul beereed waa dhul daaqsin leh waa dhul maxuu ahaa nimco ilaahay meesha nimcadu ku badan tahayna dagaalka iyo mashaakilada beelaha isqabqabsiga dhulka la ysku qabsanayo arrimaha iyo waxa iyo always waa iska badan yihiin marka waxaasu laakiin markii nidaamku adkaado dowladnimadu adkaato sharcigu adkaado dadku ay soo gaaraan inay aaminaan maamulka ay leeyihiin ku qancaan ciidamadii booliskii dowlad goboleedku lahayd sidii la rabay ay u dhismaan yacni waxaasoo iswada qaataan arrimahaasuna waa iska dhammaan doonaan sababtoo ah
لما جوا حل ديكتاتورية ده يعني دتكو أي كعب سنة أيام بأن أنت الله سواق بطل الدلو أو أي دولة بديشوا لما جوا لنا عكال أنا أنا ركيات أفر بدن على صومري أو يعني قفل با وحو دون إنه سماه هل كامرك إن لقي ما دوم بأبا هنت حيوان لقي إيمانا يا ترجو عدا الحين وعد إلهي كقوس طيوة عد إلهي كقوس طينا حد وحلا قال الله وما بيا لام وحنا من سنة هاي دتك دجان ككنول إن دبعت ذي علاس كي وحها يستكبح دونان هرمرنا كتلاف سن دونان وقرتي ورجاء ضفي عن معلمها وحها كل ما يزد بجوجة مجال مقدس كل قادة نيسين مدى حين كحجان كدولة قبلات كريشة بيلا دبجت ومعلمها قصونا مجال مقدس سياسين أديب وأتكم تعيا الله كل مية ولب كل ما يزد بجوجة ما حد كله هالنيسين حقيقة جرتو يا وحيتها إن يعني بوق بدن وكي من عاي هيراني بلدوين محوها مركا سجنا ماشى سوسيديت بلوت هذا كسرنا سيدا مركا يعني واحد والله صو كل ما إلى وربحين كده جيسنا واحد محوها ماشى كجرة حلقة أوبا هنتهاي سيدا وحلو ده وين كرو أريمها صائدل أيام كم مناقشونين waye marka waxyaabaha aad idinku aad weydiiseen ee aad u gudbiseen ama aad ka dhageysatay waxay ahaayeen waya wa anagu deegaanka ka soo jeednaa dadkan ka soo jeednaa mas'uuliyiintoodina waan lahayn dadkoodii siyaasadda iyo ku jiray waxa la tabanayay oo dhanaan hadda si saraaxad ah uga wada hadalnay waxa kamid ah waxa waaye oo yaani meesha waxa ay ka qeylinayaan dadka ay ka cabanayaan oo ah qaabka awood qaybsiga iyo maamulka iyo nidaamka sida uu yaalo qaabka maxuu aha lagu soo dhisay markeedii hore qaabka maxuu aha doorashooyinka iyo waxa la filayo wax badan oo shaki iyo mugdi dadka uu isaga jira ayaa jiray waxa soo idila marka yaani aan iska wareysanay isagana runtii si saraaxad leh ayuu uga qanciyay dadkii oo si fiican loo wada hadlay Yusuf Dabageed waa madaxweyne ku xigeenka Rishabeelle waa nin ka soo jeeda gobolka Hiiraan Cali Guudlaawane waa madaxweynaha Rishabeelle Shabeelada dhexe ayuu ka soo jeeda maxaa laga bedeli karaa hadda nidaamka dhismaha maamulka hadiiba hadda madaxweyne ku xigeen iyo madaxweyne maamulku u leeyahay oo doorashada dhacday in aad hadda la moona shaqootan oo aad wax kala hadashaan waxay soo kordhinaysa waxaan ka munaadashoonay lama baa ahayn isbeddel madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen in la sameeyo laakiin dadku cabashay ka muujinayaan tiri cabashada qaabka ay wax u dhismeen ee hore iyo qaabkay filayeen iyo arrimahaas haddii cabashadu meelahaas ay ka soo bilaabatay laakiin mar haddii cabasho timaado meel walbana waa galaysaa waxyaabahaas oo idil sida wax loo sixi karo ahayn maahane waa hadda ku saabsan madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku xigeen Yuusuf Dabageed dee maxuu ahaa oo arrintaas ma ahane waa doorashooyinkaas waa dhaceen laakiin maxaa dadkii aan horey see loogu socon karaa maxaa la sixi karaa maxaa daawo noqon karaa maxaa maxuu ahaa dan u ah Hirshabeelle arrimahaas aanu ka hadlaynay maahane diyo sidee hadda loo sixi karaa arrimahaas taagan maxaas daawo u ah dadkii inay isu tagaan wada hadlaan in la wada fariisto in la wada hadlo oo dadka shacabka ah ee beledweyne jooga dadkooda siyaasiyiinta ahaa iyo aqoonyahanadiina inay u tagaan ayagoo wada jira ilaa shacabka dee meeshii hadda beledweyne waa gobol dadkoodii siyaasiyiinta ahaa iyo waxgaradka ahaa ee aqoonyahanada ahaa iyo waa ama dad dibadda jira ama dad caasimadii halka ayaa jooga ayagoo ka shacab ahaan dadku marka waxa waaye waa walwalayaan keligood markay yihiin difaacay ku jiraan difaaca ay ku jiraan iyo walwalka ay arrimaha marka in dadkoodii waaye aragga ahaa iyo inay inta u tagaan la wada fariisto wax la isla fahmo kadibna la yiraahdo halka aanu qaabka u samayno sidaasa maxuu ahaa daawud inta aadan arag madaxweyne ku xigeenka Yuusuf Dabageed marna misku dayda adiga inaad xal u hesho arrinta tabashada Hiiraan mar walba anigu waa qabay in loo baahan yahay wada hadal in la furo mar walbana afkaartaas hadda waa gudbinayay cid ugu habboonayd
وموضوعها إن حد لا يسلا أركو لا يسلفه دواعي هاي مدحينه كحجينك طبعاً ماشي أبوه كتاعي هنا موضوعه نفتيسة ده لقوم فريقا مركا إنا نسقنا إنه مدحينه كحجينك بالحمر يمادو أركو سياسيين تي إدتك أركتيدو ده جيستو درينكو ده جيستو كدي مركا لا يسفهمه مركا لقاشق أي سدي شعب وينه أيقنا لا وقصوا بندقي لها وحي أفكار يفكر لها مقالة البلد وين وحي كم تايمي لها ولا على جم وجنا يندور شل وقق بنكره يادو أن حل له لين أرنتا كعذون كرير هيران يا ملشيات كهو بيسنة هو جامين الجنرال حوت إكدة قالما يدولات كبلد وين ما قولتها يادو أرمة هاس يا كعذون كرير هيران حل أن له لين يندور شل وقق بنكره مقالة البلد وين سكي قاسي أقف إذا عدا شوية اللي ما قفت صوتوا عليه أنت أن أقه بلدوينه هوا يراته واحد هل قف أوديدا إلى دورة شذا كده عدو بلدوينه مجرو أو حد نوكتا إن مجالات بلدوينه دولت كده يكون دجال من عيد ما كتر سن دولت ده يعيد ما هو بيسن أو كعذون جنرال كان اللي رادو حوده جامينه يو إنه دجال كده عي أو لو جسور جد اسمه هرشة بالمئة نوكتا اسمه هرشة بالله يو دورة شذا فدرال كلابي كليهين لكن يادو تاس حال أن له المقولات هين دورة شدي هرف ذا الوقت بكر البلد يونا حبضة يكدا عز أداد وربا هين دا لسا عطو جنرال حيود نفتي ساة كم إذا دادك تاغن دورة شدي وإن لكينو اللا قبطو أنه دورة شو دادك عم إني إز دورتان أو عدى روان إي دورتان ما بدي دين ما نكسو هرجين أساقا رقا لجوغا ماشا وضياشا نقنكا كل عدوى البطل يرادا مقالة بلدوينة هل قبر أما هل ويل أو ديدن دورشو إنه كتنا عداهو مجرو سيقو روح بضان يويل بقود عيسا أو دقنال لأو حسين لونينا اسكو مانا قصنا مركا واحد قبتاو الوقا بانكرا عديو والا وقا بانكرا صوتو أو أه واحا عليس كي يبوغو كتا يغيحي إيه أباهان إلا صحو وأرماها هرشو يالي أو أباهان إلا ماريو حالكي دي داودي دي اللي سلحي لي نظام فدرالة إنو جيرو haba yaraatay doodo kama taagna xilligeedi la soo gaaray ciidamo mooga in loo baahan yahay deegaanka in wax lagu doortana reer beledweyne ayaga rabaan dadka musharaxiinta ah ee ayagu ku matali doono federaalka inay ayagu doortaan oo meel ay taagan yihiin lagu doorto inta ay waliba aad u doonayaan laakiin waraysi aan toddobaadyo ka hor la yeeshay generaalka aan ka hadlayno ee xuud ee ku sugan deegaanka eelgaal iyo odayaal iyo dad dhalinyaro oo uu hoggaaminayo waxa ay ku doodayaan in Hirshabeelaba ay sintay kirin magaalada dadna aan lagu dooran kirin iyaguna ay mas'uul ka yihiin amniga iyo dadka reer hiiraan matalaadooda marka soo lagama yaab in ay idinku isku mowqif ahayn baa waa in is ogeyn madama hadda aad ii sheegay xog ah in ay ogol yihiin doorasho lagu qabto magaalada cid iyo xogaalsan beledweyne iyo waxa ka socda ma jirto haba yaraatee arintaas waxba kama jiraan cididan inay dowlad goboleedka meesha maxuu ahaa doorashada inay ka dhacdo dowlad goboleedka inay doorashada ka dhacdo cididan waxba yaraatee ma laha doorashaduna waa doorasho madax bannaan guddi madax bannaan ayaa qabanaya doorashada waxaana maxuu ahaa ergadii beelihii ka imaanayaan yacni nidaamka oo idilba amnigiina ciidamadii qaranka ayaa sugaya saa daraaddeed maamul gaar ah wax uu qabsanayo haba yaraatay ma aha waaye Cali Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabeelle hase yeeshee mar ayuu ku ahaa ku xogeyn marar badan oo wareysi aan kula yeeshay inta ay socotay doorashada Hirshabeelle dhismaheeda imaamulkaba dhaleecin ayaad u jeedinaysay marar badan adoo soo dhaweyntiisa ka qaybgalay oo marxabeynayna waa dabcan kaamirooyinku ay ku soo qabanayeen maxaa iska bedel mowqifkaad ka aaminsanayd xilligii doorashada iyo ku lug lahaanshaheeda uu lahaa Cali Guudlaawe horta wax badan inay isaga qaldan yihiin aan u malaynaya Cali Guudlaawe anoo dhaleeceynaya meeshaad ku aragtay adaa soo bandhigi doona haba yaraatee aniga shalayna madaxweyne ku xigeen uu ahaa maantana madaxweyne uu yahay waxaan ka hadlaynay system ayuu ahaa maahane shaqsi maba ahaynba wareysi aan kula yeeshay intii dhismaha Hirshabeelle uu socday waxaad ku tilmaamtay in guddiga doorashada iyo howlihii waxna daadihi lahaa inay yihiin ciyaalka xafiiska Cali Guudlaawe ka shaqeeyay meeshaas uu maamul ka jirin marka dhaleecintaas oo xafiiskiisu kuma soconayo isagaba maadaama aad ku tilmaamtay inuu
dhalinyaro ka shaqeeya xafiiskiisa uu ka dhigay guddiga doorashada waa ay jireenba haddaan ku dhahayaa dhalinyaro xafiiskiisa ka tirsan oo guddiga doorashada ku jiray waa ay jireen laakiin aan isku qaldin dhalinyaro la soo qoray iyo cali guudlaawo markaana madaxweyne ku-xigeenkii ahaa iyo hadda uu madaxweynihii yahay oo aan isaga toos dhaliil ugu soo jeediyay cali guudlaawe wax dhaliil ah oo uu ku lahaa maamulka horena ma jiro midkan haddana waa mid hadda loo doortay wax dhaliila uu ku leeyahay malaha laakiin arinta hir shabeelle inay qasnayd taasu ciduma mooga waa faham soo ma marka arinta fikir qalada ha ka bixin may anig kama bixinayo maxaan rabaa raalli ahow cali guudlaawe inaan eedeeyo miyaa rabtaa may jooji marka waan xan rabaa maya su-aal kale warkin waa cadaadan rabaa su-aal kale way su-aal kale waxaan dareemayaa inaad ka mimeersanayso su-aal kale raalli ahow xilligii aad adiga ka shaqaynayso cali cabdullaahi cali guudlaawe qoorta isu geli xilligii dhismaha hir shabeelle gaar ahaan taariikhdu markii ay ahayd 6-dii Oktoobar 2020 mar aan wareysi khadka telefoonka kugula yeeshay waxaad ku sheegtay in abaabulka doorasho ee socda uu ka dhigan yahay in hir shabeelle oo meyd ah godna lagu riday ama god ku jirto looga daba tegay hir shabeelle waqtigaas meyday ku ahayd hadd ma ku nooshahay horta qaabka hadalka u dhacay inuu yaro qaldanaa waa dhici kartaa laakiin meyd qol qabri loogama daba tagee wax dhaawaca qabri looga daba tagaa waa faham soo ma haddana waxa aan ka shaqaynayno ayaa ah inaan meeshii qabrigii ka soo saarno qabri waaba ku dhacday oo waxa ka taagan hiiraan waa aragtaa iyo beledweyne inaan ka soo saarnana waa wax aan maalmahan oo idil u munaaqashoonaynay sababtoo ah inay shaqayso jirto waa rabnaa hir shabeelle marka hadda weli godki miyay ku jirtaa masoo ka soo saarteen waxaan u taagan lahay ayaa ah inaan godkii ka soo saarno waxaa u taagan lahay oo aan ka shaqaynayno oo uu madaxweyne ku-xigeenku 8 bilood meeshaa u joogay haddana uu xamar u yimid oo aan maalmahan oo idil isugu soo noqonaynay ayaa ah inaan ceelkaa ka soo saarno oo hir shabeelle shaqaynaysa raalli lagu wada yahay inaan ka dhigno sida caadiga ah markii madaxweynaha hir shabeelle uu noqdo qof ka soo jeeda shabeellada dhexe tusaale oo kale dadku waxay fishaan in caasimadda loo wareejiyo hiiraan oo kale si awood qaybsiga iyo nidaamka loo saxo hadda xal ma noqon kartaa aragtidaada in caasimada dowlad goboleedka hir shabeelle laga dhigo magaalada beledweyne si tabaashada reer hiiraan loo xaliyo aniga caasimada dowlad goboleedka hir shabeelle aniga haddii la weydiiyo saake intee ku habboonoo laga dhigi lahaa waxaan leeyahay cadale ha laga dhigo cadale ha laga dhigo magaalo xeebeedkaa dhulkaa baddaale dhulkaa carada cad dhulkaa dekad iyo wax laga samayn karo la hormarin karo aniga taladeyda hadday tahay waa jowharna kuma dhaafeen beledweynena ma geeyeen buulburtana ma geeyeen cadale meesha ugu habboon waayaan isleeyahay laakiin haddee cid gaar u go'aansan karta meesha la geynayo ma jirta eh sababtoo ah meeshii baarlamaanaa dhisan dastuuraa qoran nidaamuu sheegayaa nidaamkaa in la maro tala soo jeedintaasu timaado talada la soo jeedinayo motion iyadoo ah baarlamaanka la horgeeyo baarlamaanku ay ka munaaqashoodaan u codeeyaan 3 meelood 2 meel inay isku raacdo ayaa haddii la doono calayaalaa laga dhigi karaa lagu heshiiyo haddii la doono matabaana caasimadda la geyn karaa inta u dhexaysaa laga dhigi karaa meeshii la doono laakiin nidaamay maraysaa dabcan iskaga soo bood marka ma aha way su-aal ugu dambeyso aan galgabo ka dhigayno oo adiga gaar kugu socoto maadaama madaxweyne hore hir shabeelle aad soo noqotay siyaasaddiina hadda weli aad ku jirto oo aad hami kasii leedahay xaggee lagaa filan karaa doorashada soo socota baarlamaanka federaalka ma aqalka sare mise golaha shacab waxaan kusoo koobayaa baarlamaanka federaalka xukuumad xilliya waa santahay